bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan nabadda wadayaal ku soo dhowaada war waxaan idiinka haynay daafaha caalamka iyo deegaanada soomaalida oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee somali news xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkan haddii eebaha awoodda la ogolaado waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah liibaan axmed ciise liibaan qaran qodobada wararkeenna ugu door karoonna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan ismaaciil silici ayaa waxa uu daah furay carwo loogu magacdaray hargeysa book fir mas-uul ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo diinta soomaaliya ayaa u dhintay miino lagu xidhay gaadhigiisa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa sheegay in ay xukuumaddiisu ka shaqayn doonto sida ay u koobcin lahayd dhaqaalaha xisbiga ucid ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii ay dhowaan wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo guddoomiyaha xisbigaasi faysal cali waraabe taliska ciidamada amison ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa sheegay in ay bilaabayaan ka bixitaanka soomaaliya daawadayaal intaasi waa qodobada warkeenna ugu doorka roon iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan